مناسبة بلادنا لغو ينين إيه حسك مالين تلسو نقشة ده حرية ده يقرن نمدة سومالي لان أيام مانتا لغو قبطي فقارها بيرت حرية ده إيه نورا إيه مغالة ده عير قابو مناسبة ده نسوه إن لسو قلن قابية أيه واحا كسو قيب غلاي قدوميها قبل كسناك ما يركو حيجين كدق مدى عير قابو مدح ده لامها الدولة ده هير قبل يهير دق مسراكيش عيدا مدى وسيرك وسارة ده قاشاندقة وسيرك وسارة ده ديگان كاي وسير دولة وسارة ده مارية ده بغرو سلادين عقال وييل وحقرد علماء الدين يوكمانان كترسان شعبك مغالة عير قابو ما يركو عيانك دقمة عير قابو محمود عود دعالي وقهرين بمناسبة دا سيكاه اللي اياكو ورمي سيدة بلشد الرير عير قابو ايو قاقو انتاي الالينتا يدفاع عقران لماذا سومالي لان سقو حسين مناسبة دنا اي تاي تي لباد اللو قد بالدقى يو حسكا كوبي لباد تناد يكسو وركتي حرية دا سومالي لان gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Diiriye Ciigaal Geerjir oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday sida bulshada reer Sanaag ay qaranimada iyo wadaniyaduba ugu dheertahay taasoo mararka abu yiri sida milgaha iyo maamus kale ee bulshada reer Sanaag ay u soo dhaweeyaan una qaabilaan madaxdooda isagoo intaasna raaciyeen shacabiga gobolka Sanaag ay meel uga soo wada jeedaan wax kasta oo dhaawici kara jiritaanka iyo madaxbanaanida Jamhuuriyadda Soomaaliland balse uu gobolku go'doonka yahay dhinaca horumarka isagoo intaasna ku laray in maamulkooda oo kaashanaya bulshada gobolka Sanaag ay waqtigan dhexda u xidhan sidii gobolku ugu jaysan lahaa dhabaha horumarka isagoo xukuumadda iyo hay'adaha ka dalbaday in ay ku baritaaraan dadaalkooda ku aadan horumarinta gobolka wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Dr. Maxamuud Saciid Gacam ayaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa isaguna ka waramay qorshaha wasaaradiisa ee ku aadan badbaadinta deegaanka isagoo farta ku fiiqay sida ay ula dagaalamayaan waxa uu ugu yeeray burcad birriyeedka deegaanka isagoo wasiirkuna ku gudiyay in cidii ku xadgudubta deegaanka ay mudan doonaan ciqaab aan naxariis lahayn waxa kale oo wasiirku tibaaxay sida deegaanku lafdhabarta ugu yahay nolosha dadka iyo dunyada iyo sida bulshada gobolka Sanaag looga baahan yahay inay ilaaliyaan deegaankooda wasiir dowladda wasaaradda maaliyadda Cismaan Cabdullaahi Saxadiir Cadaani oo isaguna fagaaraasi ka hadlay ayaa bulshada reer Ceer Gaabo u soo jeediyay hadallo qiiro wadaniyada xambaarsan oo uu ku sifeynayo khayraadka gobolka ku duugan iyo sida bulshada gobolku ay uga ooman yihiin waxaanu shacabiga gobolku wasiir dowluhu hoga tusaaleeyay sida bulsho meel wada degan ay wada jirikeeda iyo midnimadoodu furaha ugu yahay horumar taama oo ka hirgala deegaankooda iyo sida tafaraaruqa iyo kala daadsanaanta bulshadu uu u dhaxalsiiyo dib u dhac iyo darxumo ay khayrkood kaga hadhaan isagoo intaana raaciyay sida madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanye iyo xukuumaddiisuba iimaanka ugu hayaan sidii loo dabooli lahaa wadada rafaadka iyo xanuunka badan ee xidhiidhisa gobolka Sanaag iyo jamhuuriyadda inteeda kale isagoo dhinaca kalena sheegay in xukuumaddu ay fulinayso ballanqaadkii madaxweynaha ee ku wajahnaa taakulaynta dhismaha jaamacadda gobolka Sanaag waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ergiga madaxweynaha ee gobolka Sanaag Sahal Maxamed Jaamac iyo gudoomiyaha guddiga jaamacadda Sanaag Maxamed Ducaale Maxamed oo ku nuuxnuuxsaday labadooduba doorka jaamacaddu ay ka ciyaarto horumarka gobolka Boqor Maxamed Boqor Axmed Cali Ducaale iyo Sultaan Ismaaciil Nuur Cais oo ku hadlayay afka madax dhaqameedka gobolka Sanaag ayaa iyaguna si isku mid ah halkaasi ugu soo bandhigay sooyaalkii taariikheed ee Soomaaliland iyo sida ay xorriyadeeda ku hanatay iyagoo shacbigana ugu baaqay inay xajistaan qaranimada iyo nabadooda jamhuuriyadda Soomaaliland laguma jarto iyagoo da'yartana xusuusiyay sidii dadka reer Soomaaliland ay ugu hungoobeen midowgii Soomaaliya iyo waliba dhaawacyadii ka soo gaadhay waxa kale salaadintaasi ay munaasabadaasi ku bogaadiyeen gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo taliyaha qaybta oo ay Xuseen in muddadii yaraad ee xilka hayeen ay ka soo dhalaaleen xilkii iyo waajibaadkii ay qaranka u hayeen iyagoo xukuumadana ka codsaday in wixii baahiyaa ee gobolka ka jira ee maamulkooda ka dhimana loo soo dhamaystiro waxa iyaguna munaasabadaasi suugaan iyo murti dhaqaajisay dareenka dadka ku soo bandhigay fagaraasi kooxda fanka walaalaha Sanaag iyo hal abuurro ku xeel dheer curinta iyo hal abuurka suugaanta wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Caadami oo waftigan hogaaminayay oo gabagabadii munaasabadda isaguna ka hadlay ayaa ugu horeynba bulshada reer Sanaag soo gaarsiiyay dhamaal salaana oo uga siday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa kale oo wasiirku bulshada reer Sanaag ugu bishaareeyay in Soomaaliland ay cagta saartay salaankii ictiraafka waxay isku taagtay salaamkay ku taagan tahay salaamkay caalamka adduunka ku biiri lahayd bay cagaha saartay iska soo ridi kartaana ma jirto ilaahay unbaa ka soo ridi karaa carabku waxay ku mahmaadaa lamuuda urmaru mutuhran marantayn qofka muuminka ah dadnama goor lagama wada qadiiro dadnama goor lagama wada qadiiro maanta salaankaasay ku taagan tahay ninkii silaa ka soo rid
gabagabadii munaasabadaasna waxaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigu halkaasii koob ku guddoonsiiyey naadiga kubadda cagta ee gaashaan oo ku guuleystay koobkii tartanka kubadda cagta ee xuska munaasabadda 18 May ee gobolka sanaag. Munaasabaddan lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda ee magaalada ceergabo ay kasoo qayb galeen kumanaan dadweynaha magaalada ceergabo oo ka labisan calanka jamhuuriyadda somalilan ayaa noqonaysa tii labaad ee nooceeda ee lagu maamuuso xuska maalinta xorriyadda somalilan. Waa maxamuud maxamed xasan saraaf, ceergabo.